Gudoomiyaha degmada Mandera ee weheliyay antaliyo ku xigeenka degmada Mandera ayaa saaka waxa ay gaareen deegaanka daray sare oo muddooyinkii ugu dambeeyay ay ka soo yeedheen laga sameeyay deegaamaysi cusub. Taliyaha iyo gudoomiyaha ayaa markii ay gaareen deegaanka daray sare waxay gabi ahaanba dhulka la simeen isla markaana ay gubeen dhulkii loogu talagalay in laga sameeyo deegaankaasi iyagoo cid kasta oo isku dayday inay mar labaad deegaankaas deegaamaysiga ay ku soo celiyaan dhul daaqsimeedkaasina sheegay inay tallaabooyin iyo go'aamo degdeg ah ay ka soo saareen iyagoo bulshada ku dhaqan deegaankaasna u sheegay inay nabadgelyada meel uga soo wada jeesaan isla markaana ilaashadaan dhul daaqsimeedka ay ku badbaadayaan xoolahoodu. Waxaan maanta ku sugannahay waxa weeyaan waa daray sare weeyaan waa dalow dusheeda oo ka tirsan degmada Mandera. Waxaanu halkan ka aragtaa nun ku gubeyna oon ku gubnay oon qalabkeedii baabuurta saarayna oo eedaysanayaashana ay magacyadoodu noo qoran yihiin. Dadkii halkan ka deegaamaynta ka waday, dadkii magaalada ka sameynayay, dadkii beeraha ka sameynayay, waxaanan leeyahay oo nagu digaya, waxaan leeyahay walaalayaal, waxay naafaca waxa xulina ay daaqayaan iyo deegaanka ilaashataan. Magaalo dhinac kasta way naga xigtaa, magaalo la sameeyo baahi uma qabno, annagoo amarka qaranka raacayna. Waxaanu saaka u soo baxnay howlgalkan oo ay cabashooyin badan deegaanka nagaga soo yeedhayeen daray sare in magaalooyin laga samaynayo, in la kala xeertay in beera laga samaynayo. Hadda taaganahay waa goobta la yidhaahdo daray sare oo ka tirsan degmada Mandera kana sarreysa tuulada la yidhaahdo Dalow. Halkan waxaa loogu talagalay in laga sameeyo magaalo iyo beero. Waxaan gubnay qoryihii loogu talagalay in lagu dhiso meheradaha iyo waababkii. Intaa kadib waxaa kalaan baabiinay ceelashii la qodayay ee loogu talagalay in beeraha laga waraabiyo. Geesta kale waxay iyaguna halkaas uga mahadnaqay mas-uuliyiintaasi qaar ka mid ah odayaasha deegaankaasi daray sare oo u mahadnaqay gudoomiyaha degmada Mandera sida hagar la'aanta ah ee ugu damqanaya dhul daaqsimeedka ay ku badbaadaan amaba ay ku baxsadaan xoolaha dadka deegaankaasi ay dhaqdaan. Waxa weeyaan cabasho aanu ka cabanayno deegaanka. Dadka doonaya maanta in magaalo cusub dhulkii xoolo daaqeenka ahaa ee xooluhu ku baxsanayeen ee abaarti lagu baxsanayay ee dadku ku xoolaha dadka ummadu waxaynu ku noolay waa xoolo weyn. Meel kale shidaalna inoogama soo baxo, wax kalena meel noogama yimaadaan. Waxaynu ku noolahay reer Soomaaliland aan ku noolahan ku nabad iyo caanamaale waa xoolo nool weyn. Xoolaha noola maanta haddii la yidhaaha dhulkiiba meel walba laga xidhaya oo ceelkii biyaha laga xidhaya oo halkii daaqayaba laga xidhaya oo magaalo aan loo baahnayn maalin walba magaalo cusub iyo deegaan cusub la sameeyo oo aan baahiyo keenin. Maanta waxaanu ka cabanaynaa waxa weeye aanu u cabanaynaa madaxda sharafta hay dadkii deegaanka ku ahaa ee xoolo dhaqatada ahaa ee ku noolaa. Iminkana dadkaarihii ay u soo qorsheeyeen si gaara dintir inay uga sameeyaan dabeetana nala noqon weyday inay danta iyadu sidan ay ku jirto ama aanu wax kusii haysan karoba. Marka waxaanu maamulka sharafta leh ka codsanaynaa deegaamaynta bindir ee maanta aan magaalonimo looga baahnayn danta ummadda meesha ay ku noolina aanay ku jirin in laga joojiyo. Waa Maxamed Cali Axmed, Maxamed Kaabe, Televishinka Caalamiga ee Aerial, magaalada Burco.